بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيب ملك سود دنيا دعالة إذا كجوكتان وامرك يبرنامج شديني تحانات كلا سعوتين أيرو تيفي وبرنامج كيني أنا وما قدرني قول دروين كتاريخ قول دروين كتاريخ سان هذا الشيء نين تبلن وحنو كسو غادنا أرمى هالسياسة دا يو إسخردوف كبلشة الصومالية وعكلون كسو غادنا أرمى بلن أو يجلف تود لقي الدوف أو هيد جار هراء إن حل كذا الله حلو قيبتنا مانتا قول دروين ك قيبتي سسجالات waxaa inoogu martiya dr abdulqadir mudey abdi oo ah aqoonyaha soomaaliyeed oo degan dalka norway shaashadana aan ku cusbeen wax badan oo muhiim ah oo bulshada soomaaliyeed ay u haraadan tahayna halkan maanta wacdareeda ka dhigi doona mudane abdulqadir oo ku soo dhaweynaya waadaba faisal aad iyo aad baa u mahadsantahay mar labaad programka aad igu soo dhaweysay waxa kale oo aan salaamayaa umada soomaaliyeed ina maqlaysa nala arkaysa ayaguna waan salaamayaa aad baad u mahadsantahay mudane aan san ugu sii gudubno insha Allah barnaamijkeena waxay noo darban dhowr su'aalood oo aad muhiim u ah su'aashida koobaad ayaan wax ka weydiinay waxa weeyaan bal inaad wax nooga sheegto taariikhda iyo deegaanka beelaha shiidle soo dhawow faisal waa lama hadii maanta mar hadii la leeyahay shiidle beelaha shiidle oo aan la soo hormarinayn jareer macnaha aan ku hormaro kelmadaani runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad bay noo dhibtay dadka kalena in beelahooda loogu yeero annagana nala yiraahdo jareer beelaanu leenahay abtirsi baanu leenahay jufaanu leenahay marka bal aan tafsiir yar aan ka bixinno kelmadda jareer Alla subxaana wa tacaala wuxuu ula jeeda isagaa yaqaan timaha adag waxay ka soo baxaan oo keliya aadanaha cid kale ku arki maysa laakiin timaha jilicsan dee jiirkaba dhogor wuxuu leeyahay jilicsan neefka idaha dhogor jilicsan buu leeyahay sanka weyna eeshiyaanka iyo dhulalka qaar xataa reer yurub tasankooda weyn yahay jira laakiin timaha jilicsan waa cadi looguma yeero lama yiraahdo marka taasi waxaan ka bixinayay timahaasi annagu kaliya inaan leenahay oo bini'aadanka uu ka soo baxaan in la iskugu yeero oo mista allana wax wanaagsan ma ah marka haddii aanu imaa su'aashaada walaal shiidlo waa beel soo jireena degta webiga labadiisa daamood ama webiga jiinkiisa waxayna bari iyo qorax u dhac way ka degaan dhulka carramadooga waa lix beelood beel walbana jifadeeda leh waxaana la kala yiraahdaa beelaha iyaga oo lixda ah waaqibiyo walamooy baare sagaalo ciise garmagal lixdaas beelood ayay yihiin beel walbana jifay leeda oo haddii ay su'aashaadi ku jirto waa jifooyinka waan kuu sheegay haddii aad yiraahdo beesha shiidle waxa weeyaan dad degaankooda dadka ku soo dhaweeya ku nabadeeya ku martigeliya haddii gargashana ka garbaxa waxayna bal la yihiin haddii alla kuu roon yahay beel wadaag la yihiin ama wax ku isku abtirsadaan marka dhinac loo raaco beesha shabeello eylo makanne shambare kaboolo saddex cumar intaba bah wadaag baanu nahay dad bah wadaag marka shiidlo waa dad beeraleya beeraha qota aan
تدنا بديات اه ان الوسود دولة ما هنا ولي عدكم الدولة مدى كالة وحي عان كويه كونا وناك سنيه ولي قدني تدفر فرسما يقانوي نوع كستبع فرسما يقان نوع كستع ويا مركا وحا كالوجرتا اي باشاني leedahay ayara u gaar way waxay ayaraan lumbiga ayara hayaadka ayara waxay ayaraan haduu la kuurayn jaari leh ayara intaba waxa la ayara kabeebayda ayaraan intaba waxa la ayara waqtiga beeraha aranka ee beeraha la guranay qaarna waxa looga heesa markii beeraha la falaayo heesa gaar ah leeyin si dadko mid kale magacyada aad maqleysay aan ku lahaa ee qabiilada ay leeyihiin waa magacyo Soomaaliya af Soomaaliga ayay dhinac ka yihiin oo lagu fasirayaa sida qabiilada kale iyo jufooyinkan kale ee walaalahayna ay u leeyihiin beeshiiladana u leeyihiin waa dad deegaanka loogu yimi deegaana deegaana lehna inna la wadaagin inta ay leeyihiin aan la ora karin waxa weeyaan dad meel kale laga keenay ama la leeyahay marka waxaan leeyahay shiil waa lixdaas beelood intaas oo jifana ka kooban degtana laga soo bilaabo mahaday ilaa balcad bay degaan ugu yaraanna waxay leeyihiin lixdan iyo labo tuulo oo ayaga degaan wayahay aan isla qodobkaasi madama aan ku jirno dad badan oo Soomaaliyeedna aad uga faa'iido doonaan taariikhdan qiimaha leh milgoon ee aad ka hadlayso eray bixinta shiidle ama shiidlo eray bixin af Soomaali ah hadii aad ay jirto ama aad hayso bal dadka la wadaag waxaan la wadaagaya walaalay qabiilka la yiraahdo Waaqbiyo afar jufowe way Waaqbiyo waa biyo meel biyale ya wiya waa biyo we qabiil kala jira asagana waxa la yiraa garmagale magacaasi wax sabab bay ku baxday sax asagu waa maxmuushil garmagale waa af Soomaali we sax ya baare waa qabiil Soomaali we فالفصل حوية البارة وقف باريو ويا نقطة هدي أن سيدك لنا لا بر أي نقطة مركا ومقعية صومالية وعن عندنا أركرين دات كاني دات كالوي عيسى أي أجرة ومقع عيسى نبي عيسى لوغو مقع تري ولا مو يبالي ولا مو ولا مدى لقل وقبير مقع عيسى سقالو waa Soomaali sagaal marka lixda beelood sidaasay yihiin waxayna hogan yihiin ay wataan waxa weeyaan magacyo af Soomaaliya oo aan meel kale laga dooni lama oro karo dadka kani Soomaali ma aha dadka intaas oo sano soo jiray magacaasna wato maanta hadaa tiraahdid wadadka kani waa dad yimid oo ma la keenay mana qabata waa maya waa kaaf inta aad jirtid baan jiraa marka shiidle waa dadkaasi magacaale magaca naftiisa ayaa wuxuu hogan yahay ama uu wataa yaa ab asalkeeni shiidle lawid waa shiid waaga hore waxaa jiri jirtay dadka marka ay wax la kala qaadanayo looleyda ayaan ku socdaaba la dhihi jiray xaggeed aadaysaa wallaahi qoladaas looleyda arileyda geeleyda shiikh shiidle shiid bula badarkay dadka ku shiida jiray naftiisa xaggeed u socota shiikh shiidle gurigiisa ayaan badar ku soo shiidnaa awoogeyna shiikh shiidle waa islaantiisana waxaa loo ore jiray yaa salaama geedi warfa salaama geedi warfa magac soomaa soomaaliya
صح مركا شيلو سيدا يرتا هاد الجوكتو فهمان ودقحي هرورك أما بدرك لغو شيداني واقرتي ويا مدحين ويا قلبتك مدحين إلو يتني راهدان أمالينا يا شيلو واف صومالي عدانا أو أنفسر وبعنين مرهدو دقحا بيا وحا كلو أكدرتا هبل والا شيدي مركا لا دقح يايو دقح لغتورو صح شيلكو كي مركا مقع عشيد لي واسد عسي كما بحان لما يراهدو دا صومالي أسلا أيانو نحي أو دقان كان اللوغو يميد وعن شكل كجري واهاقاق واهيهي وينو كسي قد بينا مضاني سؤال شيد اللباد إسلا قضب كان أو أرانيسا ديقان دا باشا إيا سياسة دا سياسة مركا لغا حدلو إنتا بدان وحا دادكو مسكاحدو دكو صور لعدو حالا دا حد تاغن أما غابكا دادكا اللي بعنا ده يو مذاح ده يو ده كسر نقطة يعني سياسة ده درك سياسة ده كسر ده وادي هذا هو حورين يو الديجان ك هي سياسة ده كسر ده ومركله. إن خالق هاو وحير. إن ديجان ده أنا متقنو شيد لهور تسيده ده بواحنا. أنا كتجني لحدا قري أو شيء لي وحلا كلي راح تذكروا إنام برهنا وأخبي وأفر جفاء وحلا راح لا داعون لي لو بري مثلا كابنة وأفسو مالوي أفر ترى وأخبيه كرم جلاك وصهرت ولح وشوب لي داي جيلي بور هابي ابتو نورو ابتو نور عبد الله هيرو هيرو انت اسنا واقر مقال بار واسندير حسن كبير علي يرو انت ايرنا وبار عيسى كوسوا ولح جفاء عمر قري دغير عداد عيموي بقت علي بان عيسى ولموي عمر حاجي كوسو ايبس قاصور قوسار واقلي سقالو احمد يا ابي احمد ابيكر كاريل همول شريف حاجي مركا وحان انتاسي ام مغعيدا كو غترينه وحا ويا ان ان اقونو تتكن اوغادان مغعيدا اي شيد له هوغنتahay انو ياهي مغع سومان صح وان عندنا ان جلي كرين ان ميل كلي كيمادي way hadii marka aad inta ku soo koobtay qaybtaasi bal waxaad inoogu xujisa deegaanka iyo siyaasadda en deegaanka iyo siyaasadda horta hore deegaanka aanu leenahay waa ku sheegay waa 62 siyaasadda marka aanu galno bal intaadan adoo raali inta siyaasadda galin bal deegaanka dadka qaar badan oo waxa jiro aanan deegaanada aqoonin marka bal haddii wax nooga carabaabi karto magaalooyinka iyo tuulooyinka bal marka la bal si ay daawadayaasha iyo dad daayaro waxa jira aan deegaanka xog u aqoonin iyagana aad ugu bidaamso en deegaanka waxa kamid ah waan degno purfule marere geeda barkaan johar kaluunti mahaday een raqaylo guud laabe labawaa muriyale misra waxa kale aan degnaa oo een magaalooyinkan een adiga alle ku rooyay gaafay intaba waxa weeyaan dhul shiid la weey
وحينا وطان مغا صومالي أي أيغو وسمستان أما أبجرين كأها أي ويلغود وطان وي مركا آنو نراه سياسة دمرك أبرونا وحاجة جرتا دغا ملا أنصو شاقي إي مغا إي قبل كابا سياسة أهم مركا آنو نراه لحدن كي وحانو لهين مغالا دم حتاي وحي لهي دقي مغالا دو وحا كأها خليف عيدولي عثمان باشا قرمقلا معنى قرمقلا دا تكتب بدا نابر قاسي تكتب معناها واكو حشمالين داد جيران كو اهل مغالا دا جوهر توقع مغالا دا وحا اها خليف علي وعبد الله أسألنا شيد لأ وحونا كأها باشا سقال ورئيسي قيقا أيان دحلا سواحا كجرتي عيدا لبابي أو لأرجري عيدا كإلالة قرصور عيدا كاس إلالة قرصور كا دقان كا داتك أورد شيء أيان لقد جيجي سياسة دا مركا إني وناك سنة دقان كنا أنقا أن كتليني أما مهداي أما جوهر أما ميلاح كالورد أنقا وان دقنو إلى هذا واحد كجري مودي مساجد نين لأوريناي أبوك يا عثمان حسين حوبي دورو حسن أنت بشيد لي آية مقال هذا جوهر بي كهول قلي جري إيكوة كالوبر واحد كالو جرتين نمان كلا أيغانا أها كبالو تقو حرس نين لأوري جري تقو مومن كبالي آية واحد كتر سنين إيه لالك إلى هذا قرصورك انت هاسي وحي سيوجرين لحدا ما يدي واحد عادي وحي كدن بي واحد عادي إن سياسة ديباء النغو أكتر أن لا مرسي وحي حق لهينو دان داد أن دقانك وحبق لهين با مدحكا و اهل طول له طول ماله طول كماله حافظها قار هدي ادوي ديسيد مغعود ما يقاني ما انتنا مدح بكي ايغا معموله معناها السياسه دا waxaa weeyaan talyaaniga markuu dalka yimid sidaan oo kale lixdankii iyo kooreysa 1920kii 19kii baan dhul seenay kuna ee 920kii boo hol bilaabay dhulki inuu waxay markuu ugu horeeyso wuxuu dhisay biyo xireen wuxuu dhisay wadooyin wuxuu sameeyay iskuul isbitaal boo ka dhisay magaalada jira wuxuu sameeyay dariiq railway oo maro wuxuu dhistay kaniisad boo dhistay kaniisada kaliyad ma deenin masaajidii uu wax ka dhisay inta wuxuu u yeelay deegaanka inuu wanaajiyo maanta annagu siyaasadda markaa iga wareysatay waxaan ka qoomanayeen oo asleenahay dawladnimadii waad ku qasaadeen hadii oo talyaaniga joogi lahaa ee dawladnimadeena gaarsiinay waxaan u maleynayaa deegaanada aan soo tiriyo dhan oo 62 tuulo maanta waxay lahaayeen isbitaalo iskuulo iyo wax badan dibta maxay tahay marka war ma xaq baa dadkaasi 62 tuulo dega in ay cabaan biyihii webiga caluga biyaha webiga ay cabaan dad aan sanadkiina mar biyo heli jirin maanta ay cabaan موية صح أما أكو استيلات تا معنى هذا وحويان أنا وعشورة الله يقع وح الله لوحي أم بيرت أو لقاضه وح الغدسة تولو ميلك على أيالك أنا وحا اللي يقول تلقى لأن السلاس وردو مركي
maanta waxay ku umuleeyaan waxay u umuleeyaan qarnigii 17aad ayaa loo umuleeyaa umul bahbe qaar u dhinta kuwana tareela istiidiya ayaa isbitaalka tuulooyinka loogu geeyaa marka siyaasad ahaan waxa weeyaan dad laga qariyay wax alaale waxay xaq u lahaayeen magacyo loo bixiyey san lahayn war nimanka hadda madaxda ka ah ama hirshabeelle ha noqdaan ama meel kale meel anjeliini la yidhaaha jirta ha ii sheegeen waa aga tegaynaa siyaasadde qaataanu leenahay wax allaale waxay leedahay buufow baa meel la yidhaahda jirto ma yaqaanin waa maya waxaa jirta istrada di amore meel dariiq la yidhaahda dariiqa jacaylka midkoodna ma sheega yaqaan waa maya marka abroone waxa weeyaan siyaasadda annagu waa ka qadsannahay waxna kuma lihin dad aanan isir iyo magacaba ku lahayn ayaa maanta wax ka ah magaaladaasi Jowhar ama Hirshabeelle waxaan kuu sheegayaa dad aan xildhibaannimo weligood ilka saarin baa maanta golaha shacbigana ka soo gala ya golaha magaciisiya laba golaha la sameeyey labada golaha ku jira marka waxa weeyaa xaq siyaasadeed taasi waxaanu ka nahay sida aan kuu sheegayo dadkayga gurmad kuma haystaan dhaqaale kuma haystaan siyaasad kuma jiraa cid kuma laha walaa degaan walaa magaciisiya cid u hadasha ma jirto waayahay waa arrin aad u orkutaala xambaarsan runtii aan filayno in dad badan oo Soomaaliyeed ay dareemi doonaan xanuunka aad idinkuna dareensan tihiin waxaan u gudbayaa si aan qodobkan uga tallaabo adoo isku soo koobayo bal xaalka inta badan waad ka hadashay bal xaalka ummaddaasi sida hadda ay ku sugan yihiin waa sidee ummaddaasi waxay ku sugan yihiin maaragtay dhib walbahaar mugdi waxaan ula jeedaa waxa weeye fiiro dheer ma laha dhinac kasta wixii war haddii beerta intay qotaan waqtigii ay goosan lahaayeen biyaa lagu furaa sidee waxaas oo dhan aga baaba'aan dhibaatooyinka loo geystay ka mid tahay war meeshii aad ku tacbanaysay aad ku dhimasay ilmahii iyo wax walba aad ku sameynaysay markii biyaha lagugu furo ka war haddii biyo la waayan xoolihii baa inta la geliyaa daaqsi ayaa laga dhigtaa haddii aad wax ka tiraahdana qori baa ku yaqaano lagu diri waa dad nabad baa marka hore ku bilaabay waxa weeye waa dad aan dagaal iyo wax la midaba aanan shaqo ku lahayn waa dad haddii siyaasadaasi waxa weeyaan waxa maanta ay ku nool yihiin waa mugti rajana ma leh yaa looma gurmado wax loo geeyana ma jiraan waxa ay tacbadaan baa biyo marna lagu furaa marka kalena xoolaha inta aan la daajiya hadday hadlaan waa la tiri dhulka ay lahaayeen baa dad kala fashaan marka maxay dowladnimada iyo magac iyo qabiili dadi ka yihiin ninka aan soo dhaweyni baa maanta anagu ayaa ina gubay magaalada Jowhar raalaaw intaadan ka bixin waa magaalada waa meesha keliya aan laga aqoonin qabiil laga xishoodo ayaanu ahaan jirnay maantana ilaaha og xaalkeeda marka taasi intaasaan ka leeyahay dadkaasi mugdibay ku jiraan aad baad umahadsan tahay dr mude cabdi barnaamijkeenii guuldarooyinka taariikheed qaybtii 9aad ayaan gunta kaga jirnaa martina uu noogu yeesan hore u sheegay in dr cabdulqaadir mude cabdi mudane waxaan u gudagelayaa qodobkaygii labaad ee barnaamijkan maanta qodobkan waxa weeyaan 1996 maxaa dhacay dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah taariikhda wax badan ayay maqlaan gaar ahaan daayarta hadda maanta nool waxaa tahay waayo arag rugcadaa ah u soo joogay waayo badan oo walbahaar iyo sida haddaad sheegtay murugo xambaarsan barqad iyo baraare sidoo kale waayo xambaarsan ayaad u soo joogtay 96-kii
بل وحي دعي وحي نوغ شك هرتا سغالي اللحظة في إن لقوي ما دويا محبا كهري إن كستوي وحب بدن أي دعين وناك إيو دي بعد تبا سكو قتلا لكن مركا أن أقول نقول نو قدال أن تقول نو لحقنك حاسو يجري مركا سامو حنكو إما كرنا لحقن إيو قدالك لحقنك حرني ما نقادن حرني ما مركا أن نقادنني talyaani inta uu noogu tagay oo dhaxal ahaa hore inaan u sheegan u maleeynaa laakiin ma aanan haysanin warshado khayradan ka badii waa loo soo gurmaday dawladda ruushka ayaa waxa ay noo sameysay warshado ay noo dhistay sida warshada kismaayo tan aanaha warshada qandara qandalaan leh waxa kale oo madbacada qaranka انتبه ايانا لو سمي وي ايضا كان كعنوين اي كجست ايضا اي سيدا استحي تولد داسي وحا اسلهان عبال باد كشتين صومالي تبقى من نقضة يا رو يا عبد الرشيد علي شرمارك يا آدم عبد الله عثمان ايا برايم منيستر اي مدحوين سؤال وي اللهم نحرست اللهم نحرست الله بضبا لحداً هي تدبري انت على الجارين أي الدجال سوماليا هي إثيوبيا أي الأحمر تقال كل لحداً هي تدبري وحافود إن جسوها هي مركزي إن الجالو دورشة مركزها واحد الدورشة دي بهالوديو دورشة دي دبلومة دي جورا عبد الرشيد أسابراي منستر الله نحرسته وحورك عنا qoregaana ku rideena gacanna codkaana ku bixineena waa ereyga oo aad ugu soo baxay wey sax doorashadii waa la hirgeliyay waa la sameeyay waxa la filayay in abdiri maala abdulle uu soo celiyo abdirashid alay rahma lama soo celinin abdirasaaq uu keen waxay socotaba aan ka gudubno ololayim aadan cabdirashiid baa bedelay sida lagu bedelay waa qisa dheer waa sida weyn sax waxaad u qabtaa dadka qaar inaysan u haysan laakiin gacan baa wuxuu ka geystay ruushka gacan buu ka geystay dabadeed madaxweyne uu noqday ruushka muxuu sugay maadaama abaal uu nagashtay eedankii iyo wax walba wax badan loo dhisay qoriga aan ku dagaalannay ay waqtiga cabdirashiidna waxaana siiyay masar taana siisay marka al-xakiim baa la oran jiray waa qori kululaanaya sidii ay sheegayeen aniga askari ma noqonin laakiin waa lagu dagaalannay waxaa dhacday cabdirashiid meesha laga sugayay inuu u keeno prime minister magaciisii xisbiga shuuciya uu ka soo qabsado wuxuu keenay allahu naxariistay asagana ina cigaal maxamed ibraahim cigaal ruushkii waxay ku noqotay la filay waa waxaa idin sheegayaa dad badan baa waxay qabaan siyaasad ahaan ama fikrad ahaan madaxweynaha oo la dili keliya inuu inqilaabka ku yimid laakiin waxaan wax waa soo jireena soo socda wey siyaasad ahaan waxa keenay ruushkii wuxuu meesha ka baxay waxa xukunkii ama magaciisii macnihii iyo sharaftii la wareegay labadii sano ee jireen Jarmalka iyo Mareykanka ayadoo codkii lixdan iyo todobadii dadka qaar ay leeyihiin musuqmaasuq iyo wax ay sheegeen haba ahaatee madaxweynihii baa la dilay way ha la dilay sidoo ku dhintay way
salaanta marka la bixinayo tahweena salaanta la bixinayo askarta salaanta bixinaysa qoriga xabad ugu ma jirto marka la asaanood madaxweynaha lagu diray sidoo ku helay waa su'aal la isweydiiyey waxaa loo xiray xataa marka aan dhaqaaq kiiska inuu baara ahaa baashane xeer ilaaliyaha guud xabsigaa loo dhigay inuu kiiskaasi sii soconin ha ahaato inqilaabkani 69-kii waxaa dhacay inqilaab baa la sameeyey inqilaabka ha la sameeyey soomaali ma garanaysa inqilaab wuxuu yahay wax walba oo la sameeyo ama beri haddii faysal oo adiga lagu magacaabo prime minister waa sacbinaynaa taa dambe mid kale hadduu yimaadna waa sacbinaynaa annagoo aanan hubsanin okay wax kasta ha ahaato wax loo baahnaa tacaanki jireenkiisii hore wax badan oo maanta dalalka aanan joogno oo adiga aad ingiriiskaad joogtaa aniguna norwegan joogaa wax badan ee halkaani ay ku dhaqmaan ay hirgeliyeen ayuu isna tacaankani sameeyey waxa wanaagsan baa ka hadleen waxuu kale uu sameeyey oo aan lagu dhaceen qofna uu sameyn karin af soomaaligii oo la qoray 72 dowladii maxaa laga dhaxlaa waxaanu ka dhaxalnay af soomaali dowladda aale cabdulle waxaanu ka dhaxalnay dowlad wanaag madaxweyne madaxweyne kale xukunka ku wareejiyay waa in dowladdu wax laga dhaxlaa burburka naftiisa dhaxal wey waa ku imaan doonaa umaleynaya haddii su-aasha marka qodobka aad taagan tahay 96-kii waxyaaba dhacay waa wax aad u tiro badan waan dulka xaadin baynu ku samaynaynaa si aan barnaamijkeenu usoo koobno mudane cabdulqaadir adigu qudhaada xilligaasi waxaa jirta in lagu xiray sababta lagu xiray xariga markaasi jiray waxa loo cuskanayay bal dadka iyo annagana la wadaag waxa weeyaan faysal oo horta qof ka waagaa 69-kii qofka aan la xirin waama qof aan jirin buu ahaa way qofka aan la xirin qof aan jirin buu ahaa xataa xabsiga dadka xabsiga ku jiray waxaan ku dadaali jirin dadkoo dhan in lasoo xiro ayaa idanta noogu jirtay oo xabsiga buuxsamo buux dhaafo ya waxay ahayd magaciisi xarigana wuxuu ahaa waxaan hadalkayga ku jirtay inqilaabka lama aqoonin inqilaab haddii la yaqaan laguma degdegeen macnaha wax allaale wixii hore u jiray qof kastoo fiicnaa waa in shacibka la tuso inuu xumaa sidii dad badan lagu helo macnaha hebel tuugbuu ahaa hebel kanuu ahaa hebelkaasuu ahaa waa in la yidhaahda sidaas waxaa la helayaa dad badan oo wax magarata ah oo kusoo xirma waxaasoo dhan marka xabsigaygii wuxuu ahaa wuxuu ka mid ahaa kaas iyo dadka la xiray ayaan ka mid ahaa okay waayahay waan waxaan ahaa xisaabiya guud baa waxaan ka ahaa warshadda caanaha aniga iyo 4-5 baan ahayn ayaana luskuyna xiray laba nin aniga iyo nin kale maxamed cismaan cabdulle la oranayay waana la xukumay labadii kuwa kalena waa la sii daayay macnahana waxa weeyaan xukun nalama xukumi karin nalaguma qaadi karin kiis xatooyo dadweyne xataa adduunya waxaa nalagu qaadi karin waxaan ahayn waxaa la oran jiray ente bare istaratale ya wax iskeed u madax banaan oo aan dowladda ka tirsanayn marka dadka kalena waxaa la yidhi hala sii daayo ya oo alla waxay annaga markii maxkamadda la geeyey wuxuu yidhi ninkii maxamed sheekh cusmaan ahaa nimankaana anaga waa lay keenay niminkii kale leema keenin marka waa inaan xukuma marka waxay ahayd xukun siyaasiya ayaa aniga iyo ninkaa odigaaba nalagu qaaday runtii barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa waxyaaba badan oo la xiriira waqtigaas 20-kii sanaa 60-kii ilaa 80-kii insha allah waan kasii gudbaynaa si aan barnaamijkeena usoo koobno mudane waxaan imanaya qodobka ah bilowgii jamhadaha iyo qaabkay u abuurmeen
بل جبهدهاسي إني أبورمان محاسس وها مرك اللبضة دنبال لغا جوكسدو وحي يكوان دعونيين إيه دادك كلا إيه سوماليات إيه دولة نمد إيه ندام كي يكالا دنبين تا دوني إيه إنا ودنك وده إيه جبهدهك كن دوني بلكسو دو وحادو سو جوكتي إيه عرق تدادة أبرون جبهده هرت هوري مبادنين مرك هوري لكن قارم اسمه اسمه واحد خص اسمه مركز دجال كي تدواتن يتدواري يتوبي على جسور نقطة أي جمادا هسي بدنا بس اسمه ترعيل قوي ده هي محل دجال كله يجي محل وصوب بحي محاوح وحي على بدن لكن ما هين جبهدي وحي عين كوا قبيل خدسة مر هدي جبهد قبيل خدسة انتهينا حوي يعني سيدا كوا كله أي أخرى عن أم وح ولا قب سنة واحدة معناها وح لو أركا جول قبيلة ويا أدق وحتى هداك كدر سنة وح لو أركا نن سو جلوتي هو سكوي مدون سرت أي وح والبلاجة قرصو تبي إدنا وح يسوب بدلين جبهدي هي مركي بربر كانوا وبالله ذي وكان الدونا أي وح يسوب بدلين وح اللي يراه له مجايسي شن إيه طبعا وحا لسمي أر الرئيس بدلين الرئيس ما وحي كل سنين قبيلة أيها ومقعك مقع بيوتين مقع سوامالي بيوتا لكن قبيل بيوتا وهيو نكا كموضوع قبيل منا أهين جبهد انت جبهد سوتري اسخوطتك ومحانو كدر على النا محانو سمينا وجيدة له معه جبهت كستبا وحي له وجيه دقارة اي مدحنمو اسكاد اي كدونيس اي اي نعيب قبيل نعيب قبيل وابلا قبيل كأولا نعبنا اي اي اوبت نعيب رمتي مرك الله ان وحي جيلا انت بدن وحي ليلة دا جمهة بدن ايا افريكا كاكعي او انت بدن مرك دنبنا ودمدو دو هقان كاو قبطي جمهة دا سوحا لغوت المامينين لهايين مبادي اساسي اه ويربين انا ودن كلو ريغان جمادها الصوماليات سيرتكتي وحا انت بدن لغو داليلا إني سنلهين حدف أما مبدأ يدوني إني كلو ريغان نينامكي مركات شري محا سلادة هاي وحيابها أديدي إني مباديدة اللي مدن شايق أسا كمي دا سؤال دوا مركلا فايسر وكوفة سيران أما لينيا أجيدا مالها مرحد دي جبهة دا وقبيل خودسان معناها وأدكت هاي إن إي قارتو مولكا إيكو سعود جبهة كلي الدنيا ذا كعي أم وحسمي وحوي وحي لهايين مركهورة وحبال غطشته حتى قف كل ذا كان قنايا هراء لؤمين مسؤول كان قنايا مركب واحد لسان أم واحد لغص على معه وحوي هدي هو بيبعد عن ودن صعو هذا حاجة كود أنا حاجة عن كوده ماشي عن سكون ماذا ماشي هذا لقوي مادنا وحمد جري مركب حوي وجدو إذا أي كلية إلا قالها وحوية حكم كوفكا إنه كردحه أنا جينا كوفليس مركا وين النقطة وين هي وهجاك إن قبل قبلي سؤال شو قدام بيسأل يعني سو جاني إن قطب سد حد وأفادي وينه كوبي سكاشن كي أفوينا يا كده على قرن كي سومالية ملل شو جنبه دل يدبد با ويسامي سي إن واحد على واحد لراده بربر قرن نمو أياد على بل بربر کا قرن نمداسی بل یه دن بلش دل تاگ و یه هاگی وحدوس رو جوکتی یه دو ایتهای وح آن لسو کوبی کردن انت وقتی نگارسن وحیان بربر بربر ما آنکه ما مگعاب کرد وحنا دکر حاقد فیه وی سؤالش از قدم بسی جبهت به بربر کا محاکی نیستی دادم بربر كمي مالين حدي جبهة داس وجيدة الليلة هاي ماشا سانو قبسنني عيدان هاللوغة تاو انتا اي جبهة لهان ايسان ايمانين دول كان نبات بوها تتكوا بيع مشتري تكامك وافرناي وحبالك لقالني وحبالك لعني انك السوي دي باتي جرتي وخوف والبابا واحد تباني يا من دولة جديدة هنقضوا من إسكيس وحلوه سمي يهجروا من من والبا وحبوا تبني حتىنا قف والبا مدحه هوس بوهاي شقوا يمكن واكل السعودية
marka hadii dadkaani socday biyaha ahaa dagaalka ayaxa ahaa ay yimi waxaa laga rabay in ay dadkii ay u yimaadeen nabaddii ayaa ay ku jireen inay ku hayaan ma dhicine boob iyo isboobaa la kow meesha dhibta ay ka bilaabatay waxa weeyaan dadkii wax la rabay inay nabadeeyaan wax bedelaan ya waxa ay wateen waxay noqdeen kuwa iyagaba bilaababa magaciisii wax la hambeeyey ma jiraan wax allaale wixii dhulka yaalay baa la qaatay waxaa la qaatay nooc kasta beebabkii dhulka ku jiray biyaha la qaatay waxaa la qaatay warshadihii dowladda la qaatay war Uganda iyo Burundi iyo dhulkaasoo dhan dagaalaha ka socday ya waa si wax kasta laysku sameeyey laakiin waxa dowladda waa yeelay markay qolo kala timan cisbitaaladii shaqay bilaabeen iskuulaadkii waa bilaabeen annagu maya macnaha waxa lagu socday ujeeddo ma lahayn hebel meesha ka kor waayo burburka waxa weeyaan wax la hambalyeeyey ee dad looga tegay ma jirin haddii aan nidhaahdo dad iyo duunyu ya ilaa ay gaartay ibixiyo ibixi marka waxaanu leenahay marka burburka aanu nidhaahdo taas nafteeda aan ku sii socdo waxaa jirta abroono wax badan oo aad su-aashay oo aan ka booday baa jira runtii waxaan aga tegay aan kuu sheegay 1993 ayaa Butrus Qaali ayadoo shirka nimankan hadda aad sheegayso jabhadaha 15-ka Addis-Ababa aan joogno ayuu wuxuu yidhi war nima yahow dowladda dowlad sameysta dowlad xun baa noqotay waxaan idiin leeyahay sababtaas ma taqaan ma taqaanay wuxuu yidhi wax badan waan ognahay ama aan ogahay oo aan idin la sheegi karin baa jiray idin lagu aamini karin waxaan leeyahay wax sameysta marka wax badan baan ogahay oo aan la sheegi karin dadna lagu aamini karin marka waxaanu leenahay gaal kaloo talyaanina wuxuu ku yiri su-aashaadii inqilaabka markaa u noqdo wuxuu yiri maxamed siyaad alayhi raxma wuxuu arkay inqilaabkii dad baa la xiray kan baa la qabtay waxbaa la dilay kan waa maxaa jiraan waa sheegaysa wuxuu yiri ninka kani markii wax loo sheego horuu ka aaminaa buu yiri xagga iyo xagga ma fiiriyo sababta maxay tahay wuxuu yiri idinku soomaali haddaad tihiin haddaad rabtaan inaad qof soo dishaan aad dili rabtaan ya waa sii sheegaysaan buu yiri ya qofkaas haddaanan ku dilin haddaana sidaa ku yeelan sii leed marka isla markaa haddiidan la qabto wiil waxa maaleys marka taas weeyaan tan xukunka 21-ka uu ku soo jiray waxa weeyaan xukun markii wax la sheegaba la qabto ba taasi burburka haddii aan soo kooban haddii kale waxay nala tegaysaa meelo kale waayahay mudan saan usoo koobno muddaan ku jirna barnaamijka burburka iyo qodobkan dambe qaybahan dambe aan ku soo darsan doonaa gabagabadii waa maxay xalka ayaad is leedahay xalka waxa weeyaan saddex waxyaalood anigu xal baan u arkaa saddex waxyaalood xal baan u arkaa calanka inaa adiga iyo anigaba aan wada leenahay calanka in la wada leeyahay horta waa in la helaa waan cid gaara aysan lahayn aniga waa inaan calanka wax ku leeyahay macnaha maanta wax kuma leeyahy waa lee weydinaya soomaali baa tahay buu ku leeyahay marka calanka wax buu ku leeyahay kow waa in la qalaa calankaasi qof kasta oo soomaaliya ka dhashay iyo ka aan dhalanba inuu wax ku leeyahay ta labaad
للك إنا وذلينا ومنتد كارا إسان لهين ميشان دونا أنت ديك وصوه مالي بانونا حرن مالي بانو ذلني وان لي دينا لكا مليد مديك ليه كعينين ليه وعقا جوكليين قرقيد هتي تالا هلو حل بينو خونيسا حل كسدحات تدك إني مديه وحبا آذين ديرين حتي واحد ديرا كرتا علم علم البطن تاي إنا تمقل عيسيا لكن تدني ماذا إنا نقسمنا بني آتنا عطا معناها الدقاقة دا مدو دقاقة دا مدو أما الدورة دا خوف والبقصيدة وإياقا وحي دا ليسا وكون عد بيدشا كون تيروا عطا marka sidaas ayuu binaaadanka aniguna waxaan dhalayaa qof binaaadana ee dhalimaya noola noole ayayaan aduuna dhalimay sid weeyaan magaciisa binaaadan marka saddexdaasi haddii la simo Soomaalinimadana dabdadka ay u noqoto waxaa la gaari karaa sulh soo jira oo jiraaya weligii أما بلو أنقو كارو دولة نمادة صومالية حتى وحا آن دولة نمادة صومالية آن لوهي لين أبرار وحي تهي مركو هوري أيا وحا لغا هبابي دريقي دولة نما أيا لغا دوي أو لغاشي دريقهم حتى وحا لربا دريقي دولة نمادة إن لغسو هغو تيبا لغاشي لأيا معناها قف كان وحو رباط يغر تاني سيدة اللي قلية وعادت نمبا رالا هو نمبا مالك واقع عن شقادة كجر حسابي عنا ايا واحد جرتي ورخدة فولي باقع لهي العقدة اللي وقاتو ايا قلدات بدن كجري قلدات كيبان صحني تدنا العق سيادة يقال جري تدنا العق باكدنا waxaa lagu heshiyay intii lacagti ka dhineedna inaan loo magdhabin ee bishaas laabo sida caadiga loo siiyo qofka ay ka maqneed ee ka maqneedna sidaasna bishii mishaar bixinti baa la gaaray mishaarka baa la bixinay markii mishaarka la qaatay nin baa igu soo noqday soo lacagtii oo mishaarka qaatay gacanta ku wada bal tiri buu lacagti baan tirshay marka aan tiriyo wuxuu waa imisa waa intaas aan erin wuxuu bishii hore soo saar imisa aan qaadi jiray intaas aan qaadanaysa maxaa ka maqan 1500 1500 waa 15 senti wey wuxuu yiri hadoo 1500 aga maqan ninkii waxaan kaga raari aan u sheegay sababta ay aga maqan tahay lacagtaas inuu qalad ya ugu qaadi jiray laakiin bishaan laga bilaabay intaa uu wuxuu yiri mar lacagtii baa iga qaaday markii dambe wuxuu yiri mar baa maskaxdeeda waxay gashay 15 senti baa ka maqan sidii lagu galiyo way adag tahay kaama maqna laakiin se nabad gali waan qaatay marka dadka hadda jooga ya sidii lagu galiyo dawladnimo ama dawlad wanaag waa adag tahay waa garse ويان اد بعض ما سنتهي مدن انت ايام كسوف ميرنا برنامجكني قول درينك تاريخيد غيبتي سغالات مانتنا مرتيو نغو اها دكتور عبد القادر مودي عبدي او جوجو دلك النرويج مدن اد ايام كاغه مدعلينا وقتي اي قاليغا ان دلو وداغتي ادي اد بعض ما سنتهي سولو احسنت